مصيبة أنا قوة العضي وأنا كسر كمان دونا أمدين هنتدي دي عاو ما أنت هلكني كبر برتاي سوق شلي عمرنا ما أنت وفي شوقة فرمرن أن تتكي وحي تاجي هن يا الله وأنا كسر هنا مصيبة كسر هنا سوق عادي هذا نقف في البو وروح أذكر يسوع ولا الله ذوي كوباي هن ما أنت مصيبة هلكن كذا عضي مصيبة كسر كذا عضي الحمد لله الحمد لله نف وحبا من نقل لكن مال وح يعني لله هذا تقوي بربرين kadal yar ahaan waanu la qabnaa dareenka iyaga dadka waanu la dhibanahay ilaa isaga waanu taagneen hadana diyaar baan u nahay inaan taagnaano masiiba dhacday masiiba kasto dhacday horta alxamdulillaah kadal yar ahaan ka dareen ahaan waanu la qabnaa dhalinyaradayada dhibaatooyada dhacday umadayada ku dhacday waanu la damqanaynaa ka damqashaanu la mudanahay ka dareen baan u la nahay waxaan u mahadcelinayaa ciidanka qaranka oo ayaguna ilaa xalay taagnaa ciidanka dabdamiska maayarka magaalada oo la dareenaha dadkiisa waxaan leeyahay dhammaanteen musiiba inagu wada dhacday musiiba inagu wada dhacday waynu ka soo kaban doonaa waxba ma aha insha Allah khayr bayna ugu dambeynaysaa ugu horeyn waan u mahadcelinayaa TV-ga codka bariga Afrika oo ilaa xalay toole u heegno ha inuu soo gudbiyo xaaladda suuqa waaheen marka ugu horeysa madaxweynaha qaranka mudane muse biix cabdi maayirka caasimada cabdikariin axmed mooge waa laba shaqsi oo wallaahi la dareena shacabkooda oo la qiiroday oo la dareema dhibka iyo xaaladda ka sugan xaaladda ku sugan yihiin ganacsatada suuqa waaheen oo kumanaan kum qof ay ku noolaayeen dhalinyarta reergiisa waxaan leeyahay ha laga qayb qaato oo ah loo gurmado shacabkiina ku aafoobay masiibada qaran waxaa dhacday natural disaster baa dhacday dhibaato dabiiciya ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa habeenimadii xalay ahayd dhibaatadaasi waxay ahayd dhibaato waxa weeyaan adduunka guud ahaan ka dhacda dhibaato uguba may ahayna waxay ahayd mid hore u soo dhici jirtay waxaan aad oga waxa weeyaan tiraanyaysanahay aad uga xunahay dadweynihii ay kaga waxyeeloobeen hantidu inkastoonan wax la soo cadayn naf oo wax ku noqotay laakiin dhibaatada ugu ballaaran ee jirta waxa weeyaan dhibaato baahsan oo maaliyadeed ayaa jirta dhibaatada baahsan ee maaliyadeed waxa weeyaan waan la qaybsanaynaa haddaan nahay ka dhalinyar ahaan dhalinyarada caasimada magaalada Hargeysa aad baan ula qaybsanaynaa waxa weeyaan waa dhibaato waxa weeyaan bulshadu ay waxa weeyaan aad waxa weeyaan ay u dhibaateysan tahay waxaanu sidoo kale si dhow ula shaqeyn doonaa guddida gurmadka ee waxa weeyaan madaxweynuhu magacaabay iyadana aad baan ula shaqeyn doonaa insha Allahu Ta'ala waxayna soo gaaray khasaare baahsan oo maaliyadeed wax nafo baxday weli lama hubo laakiin seede ummadeena hantideedii caawa maanta halkan ay ku burburtay suuqii shalay camirna maanta wuxuu joogaa faramaran dadkii waxay taagan yihiin ya Allah ilaahay baynu ka sugaynaa ilaahay marka hore ina siiyay bay imkana joogay inuu ilaahay ina soo geliyo wax wixii noo dhaama waynu ku samraynaa masiibo kasto ina soo gaadhay waxaan nahay dhalinyaradii la maanta u taagnayd siday dadkooga loo dareen noqon lahaayeen ciidankooga u caawin lahaayeen gurmadka degdeg ahna u bixin lahaayeen haatanna waan u taagnaan doonaa kamana daali doono mana rawixi doono cid kasta oo garab nooga baahatana waxaan nahay diyaar inoo siino waxaan la dareennahay dadkayaga waxa maanta nagu dhacayna waa wax inaga inaga awood weyn dhibaatadu way sii badanaysaa waqti waqti ka dambeysa laakiin alxamdulillaah hadduu ilaahay dhibaatadii intay nagaga keyey waxaan cid walba ugu baaqayaa oo dhalinyarada ay ugu badan tahay maadaama ay cuduudii dhalinyarada waddanka qof walba halkaa joogto war cid aad wax u qaban karto allaha ka yeele afur yar way dadku way soomay yihiin way rafaadsan yihiin biyo wal alxamdulillaah maadaama dhalinyaro badan ay ka qayb qaateen afur iyo biyo ay meesha la yimaadeen